السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصومالي وين وايد السلامة وعبد محمود قلع برنامج كيدين كي ما جري معد كنبضة يا بلشدة ولا لي البرنامج كعاوة حين قصة قاضينا وأنا ربعنا ندين كل وذاقو لبا بوك وأنا أخريي وأنا أركي لبضو بإني كنت معنا ليهين أين مضنت هيدتك الصوماليات بدنا أنا وقشة كي وحن كفهمي كنا ديري قليو إني آخريان بوغ كوباد waxaa qoray laba nin oo Mareykan ah oo jaamacadda Harvard wax ka dhiga waxaana magaciisa la yiraahdaa buugga magaciisa waxa la yiraahdaa How Democracies Die. labada nin oo qoray mid waxa la yiraahdaa Steven Levitsky ka kanana waxa la yiraahdaa Daniel Ziblatt. waa laba nin oo aad iyo aad u baaran waxyaabaha keena inay dawladuhu ay magaranaysaa xumaato dimuqraadiyaddu oo ay u bataan xagga kalitalisnimada ay u bataan inay dimuqraadiyaddu xumaato oo maaragtay kalitalisku xoogaysto oo markaa arrimuhu ay xumaadaan ama farahaba ka baxaan waxyaabaha keena ayay ka sheekaynayaan waxayna aad iyo aad ugu noqdeen taariikhda iyo magaranaysaa siyaabo dadka talada boobay ama talada markii loo dhiibay hadhowto iyagu boobay oo dadkii kale u diido ku takrifalay siday ku soo fuuleen xukunka ama xukunka ku yimaadeen iyo siyaabo dad dhaqankaas oo kala lahaa loogu diiday iyo wax suuro geliya in loo diido ayay ka hadlayaan ilaa Mussolini iyo Hitler iyo wixii ka dambeeyay oo dhan oo dictator ahaa oo meelo badan oo adduunka ka jiray ayay runtii nimankaasi buugga kaga sheekeeyeen marka nimankan waxa kalifay buugga inay qoraan runtii dad badan oo Mareykan ah ayaa walwal galay markii Donald Trump uu madaxtinimada qabsaday waayo Donald Trump wuxuu leeyahay hadal ka duwan sidii lagu aqoon jiray madaxda Mareykanku inay u hadlaan wuxuu bilaabay dadka isaga ka soo horjeeda inuu yiraahdo waa cadow inuu yiraahdo wadani maaha waa dad xun inuu yiraahdo qaar baan xiraya xabsi baan ku ridaya waxyaabo aan dhaqan u ahaan jirin Mareykanka oo muddo dheer aanay arkin ayuu la yimid marka Mareykanka dad badan oo Mareykan aad iyo aad bay baqdin u gashay sababtoo waxay yiraahdeen oo u arkeen in runtii dimuqraasiga Mareykanku ay khatar gali karto waxayna taa daliil uga dhigteen sida meelo badan oo dimuqraasi ka jirtay ay dictatorship isugu bedeshay ama kala talis isugu bedeshay markii ay soo galeen dad sida Trump oo kala ah marka buuggu wuxuu leeyahay si ay u waarto dimuqraasigu waxa jira waxyaabo sal u ah ama aasaas u ah waxa ugu horeeya waxa ay ugu yeereen gatekeepers waxa weeye dadka marka horeba suuro gelinaya inuu qof awoodda yimaado oo ma garanaysaa uu halkaas soo gaaro waa dadka soo xulaya qofka madaxtinimada u tartamaya marka dadka wuxuu ku sheegay dadka xisbiyada madaxda ka ah oo kale waxa ku xiga buu yiri hadiiba qof runtii sidii la moodayay aan ahayn uu awoodii soo galo oo isku daya inuu wax kharibo waxa ku xiga buu yiri wax la yiraahdo guard rails ama waxyaabo dhinacyada ka celinaya kuwaasna waxa kamid ah maxkamadihii iyo warbaahintii iyo baarlamaankii iyo waxyaabaha caynkaas oo kala marka waxa kaloo jira buu yiri haddana oo suuro gelinaya dimuqraasigu inay maaragtay waarto xeerarka ka shaqoow inay jiraan waxa ugu yeeray in la isu dulqaato oo qofka xukunka haya dadka xukunka dibadda ka ah uu u dulqaato oo awoodda ilaa meesha ugu dambaysa aanu isticmaalin oo u arko dadkan in wax kala dhaxeeyaan laakiin hadduu qofku waxa fahmi waayo khatar baa imanaysa waxa dhacaysa marka dadkaas oo kale markay awoodda yimaadaan doonaya inay awood badan helaan waxay sameeyaan buu yiri waxa loo yaqaano inay waxyaabo badan bedelaan oo meesha ka saaraan sharciga ay bedelaan dastuurkii bay bedelaan maxkamadaha ay geeyaan dad ma garanaysaa iyaga u dhow oo ama raacsan warbaahinta wixii ka hor yimaado dhan bay maaragtay joojiyaan ama xayiraan
dhibaatooyin sharciga oo dhan bay ku tuntaan, dhibaatooyin badan oo caynkaasay geystaan. hadhowna waxaa laga yaabaa in qofkii sidaa kusoo galay marka hore sida democracy kusoo galay uu isu bedelo qof kale taliya oo mashaakila oo wax khariba. waa laga yaabaa wadankii in doorasho la qabto ama xisbiye jiraan, laakiin wax walba waa la wiiqay oo wax walba farahay ka baxeen. marka nimankani waxay sheegeen oo ay ku taliyeen inay jiraan siyaabo lagu garan karo qofka caynkaas wala. waxay u sameeyeen marka litmus test. haddaad dabeecadahaas aragtaan bay yidhaahdeen qofkaas waxa weeye waa in khatartaasu soo wada, waa in laga hortago. siyaabaha marka looga hortegi karo waxaa ka mid a marka horeba dadka gatekeeperska ah inaanay dadkaasoo kale ogolaanin, ama haddiiba ay soo jiraan oo ay hadhowto u tartamayaan in xisbiyadu ay dhinac ka wada maraan oo ay hubiyaan qofkaasi inaanu maaragtay awoodda aanu qaban. sidii waxay tusaale usoo qaateen ka dhacday hadda ee faransiiska ka dhacday oo kale, oo markii ay tartamayeen xisbigii xagga midigta xigay ay ninka Macron la yiraahdo ay ugu shubeen si ay meesha uga saaraan gabadhii Le Pen oo aad iyo aad xagjir xisbigeedu u ahaa inaanu xukunka qaban. marka ninka Macron raacay iyo gabadhani xagga siyaasadda isku dhinac bay xigeen, waa xagga midigta, waa dadka magaranaysa Republicanka iyo waxa iyo bay isla ahaayeen, laakiin iyadu afkaaraheeda sii fogaa. marka sitaasi aanay u suura gelin waa in waxay yiraahdaan sidaas oo kale la sameeyaa. marka waxaan kusoo gabagabeynayaa buuggan oo aan idinku dhiirigelinayo inaad akhriyaan waxyaabaha ay yiraahdeen qofkaas, calaamadaha haddii lagu arko khatartaasuu leeyahay ee iska eega ayaan halkaan rabaa inaan dhowr ka xuso. waxaana ka mid a oo ay yiraahdeen oo ugu horeeya waxa weeye bay yiraahdeen oo ugu horeeya inuu maaragtay rejection of or weak commitment to democratic rules of the game. waxaa laga yaabaa bay yiraahdeen qofkaasi inuu constitutionkii iyo sharcigii iyo waxaasoo dhan inuu diido, inuu dadkii kale inay wax kala dhexeeyeen oo magaranaysaa siyaasadda kula jiray oo xisbiyada kale ka tirsanaa iyana maaragtay uu arrimaha ka gaabiyo uu yidhahdo warmay anaa waxa iska marooqsanaya. haddaad marka sidaa ku aragtaan waxay yidhahdeen ka digtoonaada. waxay kaloo leeyihiin waxay kaloo isku dayaan bay leeyihiin dadkaasu inay wiiqaan ma garanaysaa sharci ahaanshaha doorashada, oo doorashada haddii maaragtay ay dhacdo oo ama ay waayaan inay yidhaahdaan waa lagu shubtay iyo xalaal ma ahayn iyo anaa layga xoogayo sidii Trump sameeyay oo kale. waxyaabahaas oo kale ayaa lagu gartaa bay ku leeyihiin. waxaa ka mid a bay yidhaahdeen way sii wadaan waxyaabaha lagu garto, waa badan yihiin, dhowr qodob weeye. waxaa ka mid a bay yidhaahdeen denial of the legitimacy of the political opponents. dadka ka soo horjeeda ayay waxay ku tilmaamayaan wadani ma aha, waa xun yihiin, waddankeena ay khiyaamayaan, shisheeyay u shaqeeyaan, waa shuuciyad, waa balaayo, wax aynkaasoo kala ayay daldalayaan bay yidhaahdeen. taasina sax maahan bay yidhaahdeen. waxaa kaloo ka mid a bay yidhaahdeen ma garanaysaa toleration or encouragement of violence, inay ma garanaysaa ay dhiirigeliyaan ama u dulqaataan haddii dadka iyaga taageerayaasha u ahay ay dhibaato geysanayaan. sababto waxay tusaale usoo qaateen hadda markii Trump oo kale dadkii ma garanaysaa xagjirka ahay oo raacsanaa la yiri war dadkaas waxay sameynayaan dhibaatooyin ay geysteen, inuu yiri waa dad fiican iyo caynka iyo diyaar ahaada iyo meeshiina jooga iyo waxyaaba caynkaas ayay tusaale usoo qaateen. waxay kaloo iyana sheegeen readiness to curtail civil liberties of opponents including media. marka taasna way ka hadleen oo waxay yiraahdeen wuxuu qofkaasi diyaar u yahay yani waxyaabihii dadka xorriyaddii ay haysteen oo sharcigu u ogolaa inay maaragtay meesha ka saaraan, sida mediaha in magaranaysaa dadka ay xirxiraan. tusaalooyin bay usoo qaateen wadamo badan waxyaabaha laga sameeyey oo buugga aad ku arki doontaan. marka arrimaha hadda buuggu xusayo madaxdeenu ma ku dhaqmaan, kuwa gobolada ha noqdeen ama kuwa federaalka ha noqdeen. ma garanaysaa dadka kasoo horjeeda ma yiraahdaan kuwaani caynkaa weeye waa xun yihiin, journalistayaasha iyo ma garanaysaa dadkii warbaahinta ma xirxiraan ama ma diidaan waxyaabihii ay ka hadlayeen, ma dhiirigeliyaan in maaragtay dagaal iyo balaayo dhaco. waxyaabahaas dhan waa inaynu eegno. anuu markaan eego waddankeena runtii waxyaabahaas waa ku badan yihiin. buugga marka runtii waa buug wanaagsan, wax badan baadna maaragtay aad ka faa'iidaysaan haddii aad akhridaan. weliba waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ma garanaysa siyaasadda ku jira
political practitioners la yiraahdo oo ama baarlamaanka ku jira ama doonaya inay galaan ama waxyaabaha ku lugta leh inay akhriyaan oo ay u akhriyaan inay xukunka wanaajiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay si wanaagsan u maamulaan oo ay isu dulqaataan oo wada shaqeeyaan oo qofka wax kala dhexeeyaan oo dhinaca kale jooga ay ogolaadaan inay maaragtay la xaajoodaan oo meel dhexe isugu yimaadaan muhiimaddu waa caynkaa weeye buugga kale waxaa qoray odayga macruufka ah taqaanaan oo la yiraahdo Desmond Tutu buugga magaciisa waxaa la yiraahdaa no future without forgiveness buuggan Desmond Tutu waad garanaysaan waa ninkii hogaamiyey xisbigii la oran jiray ama maxaan ku yiraahdaa hay-addii la sameeyey markii waddankaasi uu dimuqraasiga qaatay oo la oran jiray Truth and Reconciliation Commission ayuu hogaamiyey muddo 3 sano ah ayay runtii ka shaqeynayeen sidii South Africa ay maaragtay nabad ugu soo dabaali lahaayeen oo dadku u wada noolaan lahaayeen marka nimankaasi mabaadi' bay samaysteen dhowr qodob bay ka duuleen waxayna yiraahdeen war dadkii wax gaareen see ma garanaysaa inay wax gaareen loo qiraa oo cadaalad loogu helaa seena loo hubiyaa kuwa wax laga tirsanayo inaanay u arkin in khatar lagu yahay oo dhibaato loo geysanayo si arintaa lagu maaragtay lagu meel mariyaa labadii dhinacba si arrimahoodii ma garanaysaa loo xaliyaa oo kalsooni labadii dhinacba ay u helaan arinta ay ka duulayaan waxay yiraahdeen waa inaynu ka shaqeyno in waddankeenu uu wada jiro uu horumaro uu ma garanaysaa dadkeenu wada noolaadaan aynu horumar iyo barwaaqo gaaro waa inaynu ka shaqeyno marka waxyaabo yaryar oo badan oo hoose ayay iska daayeen marka waxay yiraahdeen waa lagama maarmaan inaynu sameyno wada shaqeyn ama ma garanaysaa dib u heshiisiin ku dhisan cafis inaynu shaqeyno oo la is cafiyo sababtu waxay yiraahdeen haddii aynu sameyno cadaaladda ma garanaysaa sharciga la isla tiigsado gar cadaawa haddaynu qaadno waxay noqonaysaa waxay sii adkeynaysaa arrimihii bay sii adkeynaysaa marka iyagu waxay sameeyeen dadkii dambiga galay iyo waxay ishor keeneen kuwii dambiga laga galay sababtu waxa weeye dad badan baa dadkoodii la laayay guryahoodii la burburiyey ma garanaysaa nimankoodii baa dumar badan la xiray wiilashoodii baa la dilay gafkaas way sameynayeen marka kuwii dowladda iyo ma garanaysaa xisbiyadii dowladda maaragtay ka soo horjeeday labaduba way sameynayeen inkastoo ay dowladdii u badnayd midabta koorka ahayd oo ma garanaysaa apartheidka la oran jiray ay u badnayd laakiin qolooyinka halganka ku jiray laftooda dhibaatooyinka waa geysanayeen South Africa runtii waa ku guuleysteen waxayna isticmaaleen xigmad iyo turid iyo inay danta guud ay maaragtay kor u qaadaan waxbayna Soomaalidu ka baran kartaa haddii ay isku daydo bal wixii South Africa ay samaysay inay raacdo wadamo badan baana ma garanaysaa siyaabo dib u heshiisiin aan cadawtinimo ku dhisnayn sameeyay hadda Rwanda kale dad badan baa dhibaato geystay laakiin raggii madaxda ahaa oo waxaan waday unbaa maxkamad la geeyay dadkii kale waxaa loo sameeyay ma garanaysaa si tartiib ayaa arrimaha loo xaliyay oo cafis ku saabsan iyo inay dambiyadooda qirtaan iyo inay maaragtay wax aynkaas iyo shirar in la sameeyo iyo arrimo aynkaas oo fudud ilaa qof walba maxkamad iyo xabsi lama geyn karo waddankii inuu waxaa rabaa horey meesha uga dhaqaaqo marka dadka Soomaaliyeed runtii hadday diyaar u yihiin inay si buuxda dib u heshiisiin u helaan oo isna caybkan iyo cadownimadan wax ay ku salaysan tahay aan la garanaynin Desmond Tutu buuggiisu waa istaahilaa in la akhriyo waanu wax ka kororsano adduunka oo dhan ayaa yaabay oo yiri war South Africa idinkoo cadowtinimada caynkaasi idin dhaxaysay maxaa see runtii ku awoodeen ma garanaysaa inaad si fudud oo caynkaas oo sahlan haddana arrimaha u maareysaan Desmond Tutu bal halkan wuxuu kusoo gabagabeeyey baan wax yar idinka taabanayaa halkan Desmond Tutu wuxuu yiri halkan wuxuu kusoo gabagabeeyay oo yiri true reconciliation exposes awfulness, the abuse, the pain, the degradation, and the truth. wuxuu yiri haddii la rabo in ay dhacdo dib u heshiisiin dhab ah waa in runtii xumaantoo dhan la sheega xadgudubyadii oo dhan waa in la sheega ma garanaysaa waxyaabihii la baabi'iyo la burburiyo oo dhan waa in la sheega
runta waa in la sheegaa biyo wax runta waa in la sheegaa biyiri haddii runtii marka laga gabado ama in runtii la sheego la diido dib u heshiisiintaasu ama xadgudubyadii in laga hadlo dad badan baa la dhibaateeyey dad badan baa xadgudub sameeyey aynu cafino laakiin waa in la sheego oo la qiro oo la qoro oo recordka la geliyo laakiin in la yidhahdo maya sida soomaalidu samayso oo kale taasi waa dulmi waxna ma tarayso horumarna ma keenayso marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa bal inaad akhridaan bugaagtaas oo aad u akhridaan sidee baynu runtii wax uga faa'iidaysan karnaa dadka halkan wax ku qoray waa dad aqoon leh waayo aragnimo leh talooyin waxay bixinayaan runtii wax ku oola waana loo baahan yahay inaan ummadaha kale wax ka barano wax ka korasano cabdi maxamuud qalac barnaamijkii idinka iman jiray macadka nabadda iyo bulshada intaas walaalayaal kusoo gabagabeynayna wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh